حام بالكقيق سميو كابها كابها قدفت وقحيري وحان قرها هبينيمو وقعلين يا ينقيقا وقمير سنهاي قرو دبك سيح داي بدي الباب كنسو قدين وحاق بدنا دائيو شبهان كلبو أين رياي هور تاقايي أنيو قاركو هيا waxaan aad iyo aad runta ugu mahadnaqayaa oo shirkan jiraayna maanta duruucdiisu tahay in ciidanka booliska ayaan guud ahaan u mahadnaqayaa gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa qaybta daraagiska noo qaabilsan ee taliyahooda iyo dhalinyarada u jajaban ee ciidanka booliska ee ka shaqeysa 24 saac daraagiska ee waxaan hor yaala soo qabtay waxaan doonayaa inaan arin yar oo maaragtay uguba inaan idin la socodsiyo waxaa la socodsiiya maanta ummad markaa la doonayo qaymkooda in la dilo ama diintooda la dilo ama damiirkooda la dilo marka la doonayo ummad in la baabiyo damiirka laga dilo xoog lagu ma baabin karo taas waxa ka dhigantahay maanta dadka reer Soomaaliland waxa ay muuqataa in la inagu soo duulay oo la doonayo in damiirkeena la baabiyo tuulo kasta oo wadankeena kamida iyo magaalo kasta oo wadankeena kamida waxa la soo galiya xashiishada iyo khamriga ayaa lagu tala galay in la soo galiyo booliska uu la dagaalamo saacad walba uu qabtaa laakiin waxa sidii loo baabiyo oo aanu meesha dad daciif ah u noqono nasiib wanaag taktiga kolba la qaadayo waanu la dagaalami jiray booliska waanu ogaa dadweynuna wuu naga caawin jiray waxa la yaab leh jawaanada idin hor yaala ee qaadku ku jiro maaha qaad baabuurtii qaadka qaadkii loogu talagalay ayaa lagu soo guray khamrigii dushiina chaad baa lagaga soo xiray booliska wuu ogaaday waa la soo qabtay hortiina lagu jeexi waana la arki doonaa waa waxyaalo aad iyo aad u la yaab leh markii maalinba nooc loola dagaalamay nooc kale cusub ay la soo baxaan taas waxay cadeynaysaa inay istaraatiijiyad dheer tahay waxaan u sheegay waxa kale la yaab leh lacagtaas waa $3,000 $3,000 weeye oo doolarka Mareykanka ah waxa la qabtay kaas waa gaar jawaanada ku jira ee qaadka dusha lagaga soo xiray oo xalay baa la qabtay kartoonka gaarka ah ee halka yaala waxa ku jira 18 mid oo kii quraarada waaweynaa ku jira ciidanka booliska shalay qabtay markii ninkii lagu qabtay gabadhii lahayd $3,000 bay u soo dhiibtay laba nin oo kale oo labadii inaan ay qabtay ama afartii inaan ay qabtay ay ku tiri lacagtaasiya oo gaariga yeena ka furfura xataa waxay gaarsiisay hadii waa gabadha khamriga oo dhan inta badan keenta waanu ognay hadda xataa lacagtaa ku qanci waayaan gaariga in lagu wareejiyo oo tahay loo saxiixay ayuu soo dhiibtay inamadii nasiib wanaag askartii lacagtii intay ka qaadeen ayay labadii inan qabteen iyagoo labadii inan ee lacagtaa u keenay ayadu soo dhiibtay ee ninkan laga furfuray khamriga sita iyo ninkii khamriga sitay iyo khamriga oo kaasa iyo gaariga iyagoo wada ayay noo keenay inamada askartaa ee lacagtaa diiday mid baa igu dhaartay inaanu maalintii qaday shantii galabnimo heedo $3,000 waa la siiyey taasu waxay cadeynaysaa booliska qayimkiisa inuu isbedelay isla bedeli doono damiirna leeyahay dalkoodana ay u dhaarsiiyeen ku tala galeen iyagoo gaajoonaya inay waddankooda ka suuliyaan umul khabaaifka waxyaalaha loo xir saariyay shaqadoodana ay u dhaarsiiyeen inay qabtaan aad iyo aad iyo aad baan u amaanayaa waanu abaal marinay waanan abaal marin doonaa halkaasi ayay iyaguna ku arooreen marka waa laba waxaan u sheegaynaa nimanka khamriga keena iyo nimanka daraagiska keena hadday qaad mahay futa ay geliyaan iyo hadday iyagu isku soo dhex guraan ilaahay idankii naga baxsan maayaan booliisku wuxuu u tababaray u idmay talaabo kasta ay qaadaan inuu ka horeeyo maaragtay qabanna doono qolada qaad walayaasha ana waxaan u sheegaynaa inta jawaanada lagu soo guraa leena waa qaaday cashuura markaas uu kala bayr soo maray waxaas uu kasta buu soo maray qaad ahaan baa loo cashuura inta la miisaamo khamri baana ka buuxa waxaan u sheegaynaa qaad walayaasha kana socon mayso una dul qaadan mayno maaragtay qarankayaga in lagu khalkhaliyo wax kale loo haysto waanu ogaanay kana socon mayso halkaan lagu soo qariyo
هدي إيه وناكسين كتشرت أو يجا وحيو ذا الله صورح قرني هاي سك قبته ويسوقين إن الناس وشجعان بهيد مالك استيماريا نوان وأجن هاي وانا وقبان طونا عيب نوي كتها ما أنت قاضول ربع عيب كتها هرا نوان وقبان إيه مكروان وقبان طونا وح كلون وشجعنا كوا العقد عيدا كي يجا سيني وح دونان هالنقطة كوا كيسس كعادي قالوا وقبتها ولا عقد سكرت كتها ما هم مركي كوباد والله إن عليهين لابا يصدح يأفر بوي سومرت العقد دولار أوفر بدل سكرت لو كيري كينا dad kan kiisas ka intay dambi galaan lacagta ku deeya ayar sheekadaas way dhamaatay dadkanu waxay doonayaan dhalinyaro weeye mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ummadooda ka fikiraan dambi bay ku tahay waan u digayna kiiskiina uu ku saddex laamaya saaka maxkamada aanu geeyay nimankii lacagta keenay horta maxkamada horta qiraal kaga sameeyeen in lacagta ay nimada siiyeen saddex kun oo dollar ay kaga furfuriyeen 18 kaamira khamriga iyada u jeedada ay tahay istaraatiijiyada weynay daba socotay inaan ogaan waan u digaynaa ha ka waan tooban wax xun noocaas ee foolxumada waanan u qaban doonaa mana ka soconayso marka koow waxaanu dadweynaha u sheegaynaa waa la inagu soo duulay waa istaraatiijiyad dheer waa aragtaan maanta way roogna guri kasta oo miyey tuulo kasta khamri iyo xashad inay taalo fadhiga ha laga kaco jiifka ha laga kaco مستقبل كدتك هاي الوذا بدبادي إنه قف كستو صوشك خمرك يا حشيشة هي ماشي وياله آد بانو تدوينها سوق حرنا هاي آد بين نور الشقيان أرين هذا كن توي أرين حتى الدولة دكيرة جدا طبعا كريم وي وأرين وباهن استراتيجي كلين النيشن هان وقوة تقال إنه وأين نكوى ظهور تقنا قف ولو بهال كاجا كسولي وأرين هذا يادو حن صوشك بوليس كميرك تو توجا وصوشك waxaan ugu dambeyn aad iyo aad iyo aad u amaanaya in nimada yareer ee askarta ee haday doonaan aan qadeyn ee lacagta inta lag la siiyay ee diiday ee noo keenay ayaan aad iyo aad u amaanaya booliska aad iyo aad baan u amaanaya waxaan ku ururinaya cid kasta oo noocu doonaha ahaado qofku doonaha ahaado hantidu doonaha lahaado talaabadu doonaha sameeyo insha Allah waan u qabanaynaa nagara baxsan maaya تدوينا وحان مر لبعض كعصرية إني بوليس كلا شقيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.